Soomaaliland ayaa laga qoday eelkii shidaalka ahaa ee ugu horeeyay 2023 oo wax yar inay ka dhimay yihiin. Waxaan la filayaa inay ku biirto wadamada barwaaqo sooranka ah ee khayraadkooda ka faa'iideystay. Hadaba halkii laga qoday eelka ugu horeeya ee shidaalka ah ee laga soo saari doono Soomaaliland 2023. Halkii ayuu si ku dambeeyay shidaalkii ka soo fatahay duuleedka magaalada Hargeysa ee deegaanka Bahadhamal. Warbixintaannana ayaynu ku soo koobi doonaa qodobkaasi. 2010kii markii xukuumadda xisbiga kulmiyay uu hoggaanka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo la wareegtay talada Soomaaliland ayaa waxa bilaabmay. Baadi goobka shidaalka oo Soomaaliland la sheegay inuu yahay kaydka keliya ee u qarsoon waqtiga xaadirka ana ay baahi u qabaan inay la soo baxaan. Inkastoo aanay aqoonsi caalami ah haysan, haddana shirkada waaweyn oo shidaal baarista iyo qodistiisa khubro ku ah ayaa arrintaasi ka qayb qaatay. Waxaana ay cadeeyeen inuu khayraadkii ugu badnaa oo dhinaca shidaalka ahi Soomaaliland ku jiro meelo kala duwan. Intaasi kadib, xukuumadda talada Soomaaliland hadda haysa ee isla xisbiga kulmiye ka dhalatay madaxweyne Biixi uu ka yahay garwadeenka ayaa la wareegtay waddanka 2017kii. Waxaana ay halkii ka sii aanba qaaday baadi goobkii shidaalka iyo sida oo kale heshiis la gelitaanka shirkadaha waaweyn ee caalamka ugu horeeya dhinaca shidaal baarista. Waddanka Taiwan oo isaguna arrintaasi qayb libaax ka qaadanayay ayaa waxa uu soo diray shirkado qalab casriya sita kuwaasi oo Soomaaliland kala qayb qaata inay la soo baxdo khayraadka ceeriin ee ciidda hoosteeda kaga jira. Meelaha aan lagu samayn sahaminta shidaalka ah ee duuleedka magaalada Hargeysa ayaa si dhowaan waxa ka soo fatahay shidaal. Shirkadaha dhinaca shidaalka Soomaaliland ka taageera ayaa waxa ay sheegeen in 100% ay ahayd shidaal wixii laga helay deegaanka Bahadhamal. Sida ilo xogogaal ino xaqiijiyeena, waa eelka ugu horeeya ee 2023 Soomaaliland laga soo saari doono. Inkastoo uu qorsheysnaa mid ka mid a ceelasha ugu shidaalka badan sida ay shirkadaha khubrada ku arrintani sheegeen oo ku yaalla deegaanka Qorilugud ee gobolka Togdheer, hase ahaatee khubrada shidaalka ayaa waxa ay doorteen inay horeysiiyaan kan ku yaalla gobolka Maroodi Jeexi dhowaan la helay. Haddii ay Soomaaliland ku guuleysato isku dayga kan muddada soo socday ay kaga faa'iideysanayso khayraadkeeda, ayaa waxa ay ku biiri doontaa 2023 wadamada barwaaqo sooranka. Arrinta aqoonsi raadiska oo 30 sannadood ka maqnaana wax weyn ayay ka qaban doontaa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.